ندوة علمياتكي كو سابسانايد مهيمات دا امنيغا يا ديباتوين كا مخادرات كا او مدكا بادان تضباد كسعوتي مسي كامعا وين اي مقالة دا عير قابو ايا ماان تلاسوق قبا قبيييي وحنا مدد ياي ندوة علميات كاسي كسعوتي مسجد كاسي كا قيب قاتاي قار كامي دا علمات دالكا واي كامي دا هايانا شيخ محمد علي بيحي شيخ محمد شيخ اسماعيل شيخ محمد آدن دكتر ليبان احمد يا دكتور عيسى كايدا أساسا عسبتال كهرجيسا نيرولتي يا وليبا سيدو كالا علماء كالا وقهرين قضب الدورة أو لغسو ساري مددي أي ندو علميات كاسي كسعوتي مقالة عير قابو هل كاسي كأخريي شيخ سعيد عبدي متان حان أخريي قضب دي وقم مهم سنة أي علماء دو تشيدين أيان بلشدة قيبه هيدا كالدوان قضب كوواد culumadu waxay faraysaa dhamaan qaybaha bulshada ee kala duwan inay Allah subhanahu wa ta'ala ay ka cabsadaan goob kasta oo ay joogan iyo goor kasta oo ay joogan isuna kaalmaysaan diinta faafinteeda qodobka labaad bulshadu inay ilaashato walaaltinimadeeda wada noolaanshaheeda heshiis iyo wada xaajood iyo isfahan iyo kitaabka rabbi oo ay u bandhigaan waxa isku khilaafaana ay ku xalliyaan wixii dhibaato ee dhexdooda timaada odayaasha dhaqanka oo nabadgelyada aad uga qayb qaata oo laf dhabar u ah dadka iyo bulshada waxaa loo dardaarmayaa in ay doorkooda qaataan nabadgelyada ka shaqeeyaan culimada iyo dawladana u kaashadaan wixii marka ayaga ka taf dheeraada qodobka afraad dhalinyarada oo laf dhabarta bulshada ah waxaa loo dardaarmayaa inay diinta rabbi subxaanahu wa tacaala ay bartaan caqiidadooda saxaan cidda ay ku dayanayaana nebigeennii suubanaa salawaatullaahi min rabbihi wasalaamuhu calayhi iyo ardaydii uu barbaariyo saxaabadiisii ahaa iyo ciddii wanaag ku raacday inay ku daydaan intay gaalo iyo helinaar ku dayan lahaayeen dowladda waxaa loogu baaqayaa in ay dadka u ilaaliso diintooda dantooda adduun iyo tooda aakhiro nabadgelyadana ay gacan bira ku qabato culummada iyo waxgaradkana ay adeegsato guud ahaan reer sanaag waxaa loo dardaarmayaa nabadgelyada inay ilaashadaan oo ay aad ugu dadaalaan oo ay garbaha iyo gacmaha isqabsadaan oo ay ogaadaan nabadgelyadu gaal iyo islaam inay u tahay gogol nasteexaad sidoo kalena waxa iyaguna geestooda halkaasi hadalkaysa kala dambeeyey qaar ka mid ah culimadii muddadii ay socotay nadwo cilmiyeedkaasi halkaasi ka jeediyey muxaadirooyinka kala duwan taliyaha qaybta booliiska aqoonyahan iyo sidoo kale waxgarad kale kuwaas oo ka sheekeeyey muhiimaddii ay lahayd nadwo cilmiyeedka muddada socotay inaga darooyinkan ugu weyn ee kuwa kalena ay hoosta ku wadataa waa qaadka qaadku waa daroogo xun oo daroogooyin badan ka xun oo u baahan ummaddu inay ku baraarugto haddii kale wadkeeda joogi doonta kii guntii iyo gunaanaedkii waynu joognaa kulan aqooneedkeennii iyo nadwadii inooga caqidnayd inooga gunsanayd masaajidka inaynu caawa soo afmeerro waa fadhigii sideedaad waa jimcihii aynu bilownay jimcihiisii ilaah baa inagu mahadnaqaynaa inaynu joogno jimcaha jimcihiisii caawa baaqi halka laga jeediyey ee khulaasadii ahaa ee lagu soo ururiyey wixii muntafac ka ahaa nadwadii allah inagu anfaco baan leen xukuumaddu aad iyo aad baan u soo dhoweynaynaa waxaanuna isku daynaa wixii karaanka iyaga ah inaan fulino dhib kastoo dhacdaa markaba safkaa hore ee salaada ayaa laga dareemayaa hebelaa taqaanay unbaa ku odhanayaa hargeysaan joogaa mal hebelaan joogaa waa laga baqayaa waa sababta keentay in labeentii iyo koofiyaddii iyo culummadii iyo aqoonyahankii iyo dadkii gobolkan iyo degmadan wuxu tari lahaa aana daraaddeed ay ka yaaceen muwasasan alkaram runtii boordkeedi uga dambeeyey hadda maaha waxa weeye muwaasa dacawiya oo u taagan in dacwada ilaahay subxaana wa tacaala la fidiyo dhammaan gobollada soomaaliland ka jirta
kolba baahiyaha diiniga ah ee meesha ka jirta u gurmata iyagoo isticmaalaya culimada dalka oo Ilaahay subxaanahu wa ta'ala Ilaahay noo sii xiray oo nu safarada soo gelino oo mar walba mataqaana aan u adeegsano meeshu dhibaato ka jirta si ay u damin lahaayeen. Waxaynu halkan ku soo marnay inuu nebigu ka sii digay dahabkaa sida fujada ah u soo baxay ee ka soo bixi doona webiga Furaad la yidhaahdo. Inagana dad tasarufaadkeenu wuxuu u muuqanayaa kaas waxa la sheegay maxay in 99% ku dhimanayso ayaa laynoo sheegay, laakiin kani wuxuu eeg yahay inta tan ood wadaagta ah ee dariska iyo jiiraanka ah hadduu sidan ku sii socdo intay isku baabi'iyaan in ay cid kale oo aan la diin ahayn oo la dad ahayn oo la midab ahayn intay iska timaado inay iyagu hadhiimaysanayaan baad moodaabay ogta ka dhigi doona. Waxa aan anigu idin leeyahay xaqa Ilaahay aynu wada ilaalino, waxaan idin leeyahay xaqa bini aadamka aan wada ilaalino. Xaqa bini aadamku wuu badan yahay, xaqa waalidka aan aad u ilaalino. Dadkeenni weeye in nin waliba dhankiisa iska taago oo munkar kale la wada dagaalamo oo dhalinyaro wada shaqeeyaan baa la doonayaa oo ilaahay lagaga boqo subxaanahu wa tacaala. Cabdiraxmaan Axmed, Ilaa Sar Star TV, Ayr Gaabo.